السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ومدى صوماليه دوردن وسلام يا سلام كدب وحنوصو قلي ما أنت وحنوصو قلي أضيي وهي تنليف مبنين ما أنت وحنوصو قلي إن أنا هلك أغمها العليو رئيس الوزارة الصومالية حسن علي خير وهلين هرين خير قبو وها أو خير وها حدنا خضر أسرى سين نقضي نكاس ومدى صوماليه دوري قلوبته دوهنتيي هذا هو الدقي بوالدقي سيدا الله سعطان ان وول بانكي اما بانكي ادونكو بغولي اللبية 8 مليون او دولار بوحي اوغو تلقلي ومدى صوماليات بوغو تلقلي دالك صومالي اوغو تلقلي ان محاكو راهداي مغالوين كالوغو هرمريو افر هبار قبال عكتا جيدك اوغلي وحالي الى افر مامل قوليد بها اللوقي بنا اياه هبس هبا اللوقي بيا افر مامل قوليد هدنا وحالا يري أفر مغالا لوسي قيبنية أو أفر تاما من قبليد أفر مغالو كميدا متكي بهال مغالو باو حالا سينية أرين تاو مدى صوماليات قادم وابي كون قطي عدالة دروها دي اي جرتو تيو قوينيد بي أحايد يضو لقيلين ايوه رئيس الوسارة هكعي برامج كيوار رفعي دبا لوغو نغريا بيجري واهكيي هدنا وحا شير جرائد قبطي وحير كور ساعات كور وحا شير جرائد قبطي وزير كماليات الدكتور بيلا قبطي oo sheegay in mashruuca la hakiyay isla markaana shir la isugu iman doono magaalada Muqdisho shirka ay ka soo qayb gali doonaan dhamaan maamul goboleedyada cidii ay khuseyso gobolka Banaadir dawladda federaalka iyo bankiga adduunka oo laga tashan doono lacagta sidii laga yeeli lahaa iyo sidii maxaa ku raadaa qaybinteeda dib loogu noqon lahaa ra'iisul wasaare arinta waa ku bogaadinayna ra'iisul wasaare aad iyo aad iyo aad iyo aad baa u mahadsan tahay baylo waxaan leenahay baylo waa lagu siray waa lagu siray khayr qaba miihid habaar qaba tahay boora ma ka timi Soomaaliland baa u dhalatay maamul goboleedyo kale wax iska siinaysa waxba iska saxiixaysa dhulkaaga kama warqabtid ma tahay kartid kuma tukan kartid ma soo booqan kartid hooyada waxaan u sanaysa ma booqan kartid xoogaaga ummada Soomaaliland soo siiyay baa waxa rabta afar nin ya inay ku caga jugleeyeen inay ka adiga hin garanayn inaa u qabato u qaybiso oo xataa magaaladaadi jaamacadda Camud oo jaamacadda umada Soomaaliyeed ka dhaqaaqaysa xataa waxa garan weeyay milyan uga lix ba garan weeyay marka waxaan ku leenahay waxa weeye nagaaday laakiin khayr Allah siiyo oday ba ka dambay mo qabtay waxaan rabaa marka umada Soomaaliyeed halka inaan uga sheego lacagta 112 milyan Soomaali Soomaali cayr weeye Soomaali meelo joogto way isma dhaanto waxba iskuma dhaanto 112 milyan oo World Bank uu la yiraahdo lagu soo kabto waa in lacagta ugu horeynta maamul goboleedyada waa in si siman loogu qaybiyo oo galmudug wax laga siiyo oo maxaa ku raahir shabeel wax laga siiyo oo walaalahay Soomaaliland lacagta waa in iyaga waliba wax fiican laga siiyo sababtu waxa weeye Soomaaliland saxiixaas World Bank saxiix Soomaaliyeed wax laga soo qaaday Soomaaliland wali aqoonsi ma helin innagii ma sii dayno saxiixooda uma madax bannaanayn ee meelaha ku soo bari lahaayeen saxiixa ka waxbay ku leeyihiin Soomaaliland in wax laga siiyo oo waliba iyada loo badiyo baa la rabaa iyada waliba in loo badiyo baa la rabaa way xanaaqsan yihiin cilee taagan yihiin waa goosanibeele yihiin waa in loo madax salaaxo waa in loo badiyo gobol ahaan aad bay u ballaaran yihiin waxa weeye taasi waa kow maamul goboleedyadana in si siman wax loogu qaybiyo marka maamul goboleedyada wax loo qaybiyo yaa bal galmudug iyo waxa laga tagay Hirshabeelle laga tagay bal inaan gubeedka fadhiya Muqdisho fadhiya oo hawiya xoolihiisa cunaya in bayle oo muuse bixiya Soomaaliland maxaa ku raadayay aan koob shaaha ka soo cabbi karin baa wuxuu leeyahay Hirshabeelle iyo waxaan qadiyay buu leeyahay iyo waxaan qadiyay maxaa la dhahaa Hirshabeelle iyo waxaan qadiyay galmudug baan qadiyay Muqdishuna fadhiya maanta hadii gurigiisa loogu daato yaa hadii loogu daato mas-uuliyad ayaa qaadaya dad caraysan hadii gurigiisa ku daataan yaa qaadaya galmudug iyo Hirshabeelle lacagta inta ugu badan inay ka helaan weeye inta ugu badan inay ka helaan waxa wax ugu helaya waxa weeye laba arrimood baa inay wax ugu helaan dawladda federaalka waxa leenahay dawladda federaalku ma burkumaal ba dawladda federaalku ma habaar qabayaasha iyaga diidan uun bay wax siinaysa dawladda federaalka maamulada iyo gobolada iyo dadka Soomaaliyeed oo gol oo Soomaalinimada oo gol oo taageersan dawladdu waa inay ku wax siiso weeye dawladdu maamul goboleedyada diidan oo habaar qabayaasha ah oo qaraabka ku maqan oo imaaraan doon jabinaya oo shayaadiinta ah oo dani iyo axmed madobe leh kuwaa inay cunuqabatay saarto qadiso weeye inay qadiso weeye
أو دتك الصومالي إن ما بقول إنه وحش يسوي ما بركمال باع دولتهم كي عايون بحسين سا دولتهم من الله هنجبا دولتهم معارنين وحكم حسا قال مدوك يهير شبيل لأ بعلما أيهين يكونفر قلبيت مامل قبلاديو دولتي سوائل لشقين يا وإن إياق اللوب ديوي مركا هير شبيل لأ يقال مدوك باع لقذيي وحل قادن كرماها عدالت باع لوبها يانو قبلها كمايمن لكن عدالت باع لوبها هي تاس وحوية مرهد دولتي تاغرسيهين وإن لسيو إياق اللوب ديو دولتو داتك تاغرسن أو أنقرابك كمقنين أو مقدشة جوغة أو محاكورة هلاي دولت عند برجبينين أو إمارات صوش حاذين أو سعود ودومانين أو إتوبيا يكين يبدو صحيحين مامل قبل ذي داس إنه وحسي سوية كوي كلي حرام بكسر درقين داني سقال جير بوحو تغي إماراتك أو مانو البشندة العاك سوقاتي أحمد مدوابة سقال جير بوحو دون تكينيا أو أهورو كيات سقال جير بوحو سوقاتي وار ميل مآذين عدو حمسو صحيحين حاف ميل مآذين واكاوالغل الشهر كاسو جوغي maamul goboleediyada galmudug iyo hir shabeelle sida darteed iyo lafta gareen iyagu saasa waa marka koowaad in loo badiyo weey talabaad oo lagu badinayo sababta labaad waxa weey Soomaaliye dhigaysta sababta lagu badinayo waxa weey hawiye dakad bukalushi dakad aan qisu kulushi dakad diba umadi Soomaaliye oo dhan ku dul fadhida oo lala dhuuqaya oo lala walaaga marka hadii dakadii labada maamul goboleed laga dhisin ha la yiri dawlad Soomaaliye ha laga dhiso Soomaaliye dhan ka caysto taaber ha loo badiyo Axmed Madobe dakadii kismaayo kaliisa dhuqiya dawladu xuma ogla dad Soomaaliyeed oo kale xugama ogla cid xugama ogla goboladii Jubaland la sheeganay mid kamid gacanta kuma hayo gedo xugama ogla caasimadii buu ala gacanba kuma hayo Puntland sidaas salaamida dakadii umada Soomaaliyeed ka dhaxayso magaalada Boosaaso dhaho dani baa ku dul jiifa wuxuu la cararayo dakad buu haystaa imaaraad buu la galay imaaraad baa dadka u cashuura nusna way qaataan nusna isaga siiyaan laakiin labada tan maamul goboleed dakadii laga dhisi lahaa muqdisho weey xamarna dad dawladda Soomaaliya laga dhisaa layiri marka iyagu mar hadii dakadii laga dhisi lahaa maxaa kula dawladda Soomaaliya la leeyahay laga dhiso waa in loo badiyo oo labada tan maamul goboleed iyo maxaa kula Soomaaliland oo dakada kala haysta iyaga in lacag yar la siiyo weey sababtu aad dakada haystaan dawladdi Soomaaliyeedna cashuur culis siin mayaan waa habar qabayaal weeye labada sababood galmudug iyo hir shabeelle waa in loo badiyo iyo koonfur galbeed labada sababood in loo badiyo halkii aan sugeyna in iyaga loo badiyo in la yiraahdo waa la qadiyay oo galmudug iyo hir shabeelle la qadiyay wax la qaadan karo maaha bayre Brazil isma ku arkay ilaahay idinkii waxa ka baraya marka inaan Brazil isku aragno balan waxa ka qaaday caagada biya inaan ku shubo bambala ka qaaday aan isku aragno Brazil marka aan isku aragno cadaalad xumada umada Soomaaliyeed ku dhex wado oo ka shaqeynayso maalin dhawayti ahayd galmo iyadoo dawladda Soomaaliyeed qeylinayso oo la leeyahay war hir shabeelle waxaan ku yiri doorashada ka dhacday Axmed Madobe oo Kismaayo ka dhacday doorasho Kenya qabatay bay ahayd doorasho Soomaali qabatay ma ahayn doorasho xaaraan bay ahayd iyadoo la leeyahay oo dawladda Soomaaliyeed ay tirmo aqoonsanin baa is shubtay oo Kismaayo isku shubtay oo hadda umada Soomaaliyeed dhabar jabinta u geystay laga soo kaban laayahay oo meel kasta Axmed Madobe wuxuu la taagan yahay iyo xaaraanta la socoto dani iyo meel kasta la taagan yihiin dawladdu waa aqoonsatay Axmed Madobe mar hadii Bayle baa u tagay waa la aqoonsaday oo wasiirki tagay marka Bayle lugooyada iyo dhibaatada umada Soomaaliyeed ku hayso khayra waxaan ka codsanayna mashaariicdu waa hakisay Baylena waa hadlay luguma filna ka qaad baastarka waay ka qaad Nicolas Bruno fiican meesha keen oo Borome og oo Soomaaliland og oo Soomaalida kale og oo dadka oo dhan og oo shirka soo gal cadaalad ugu sameeya si laakiin nin afar saddex maamul goboleed galmudug iyo waxaan wadaa een Puntland iyo Jubaland meesha u fadhiya ma maqli karno mana arki karno baa leenahay taa marka laga yimaado billaah calay kala sheer garayo hala sheer garayo taa marka laga yimaado oo maamul goboleediyada iyo walaalaha Soomaaliland lacagta 112 ka asis siba loogu qaybiyo Soomaaliland sodon la siiyo galmudug 20 la siiyo hir shabeelle 20 la siiyo muqdisho 20 la siiyo maxaa ku raadayay koonfur galbeed 20 la siiyo dani iyo axmed madobena 60 milyan in la siiyo weeye laba tuug weeye qaraab bay ku maqayeen hadda boosaasay ku shiriyaan diyaarad lacag ay imaraad ku geeyay xaq uma leh umada Soomaaliyeed wax soo shee wax laga siiyo labadaas xaq uma leh maxay wax ugu yeelanayaan maniman qaraab ku maqan oo umada Soomaaliyeed waxa weeye dhabar jabinteeda ka shaqeynaya oo imaaraad umaal u ah iyo kiyaati xaq uma leh umada Soomaaliyeed wax soo shee wax laga siiyo xaq uma leh baan leenahay uma leh lama siin karo baan leenahay taasaan leenahay
مركب ما بالقبل هذا سيسمع معلوق قيبيو كبعدي وإن دق وإن قب ما بالقبل هذا كستا وإن سيسمع الحول وقاران قال مدوك هديلا باتر من يلا سيو دو سمرهب كلي يلا سين وإن على هذا الحصة وإن عابد واق الحصة وإن قال كعيا الحصة وإن محاكر هذا إن قرعان الحصة وإن هو بيلا الحصة وإن عقت لقب يا بركي دت كوا وده بهين هاي مقالك استباهي ما قبتها وده ربتها عاف ما ده ربتها إسكول بربتها ساس علينا مركل سيو هير شبيله وإن عن جوهر كلي اللي بعطيك بليل الجين وأنيك جرّوا وعيي ورسدين يلا بعطيك مليون قرنا كتيمية ورقرنا مليون وقجر مليون وقجر نيك جرّوا وعيي ورقرنا مليون وقجر وأنيك جرّوا وعيي مرك وعين معمل وعين بطلة وعيه الشو وعين مجالويك يا بطلة أنا نسيع الدارض اللوجو قيبي وعي ج بحاسي محاكل جبل وعيه الشو وعين سيع الدارض اللوجو قيبي السبب تو أمريكا استوى على جبهة هي مجال عن إسكول بحنين مجرته ملان محاكل وضو بحنين مجرته عاصمة دهوغ ما إن لس كده عاصمة لوجد دي عاصمة تدعم قشو ما لس كده عيا ما لس كده عيا عاصمة ده عاصمة ده وحويه وامشي دولدو في الدوية وامشي دولدو في الدوية معنى هذا وحويه وعلوج الشرفي تام معنى هذا ماها وحي ودك الصوغ قلب عنا قاضنينا معنى هذا ماها إيربوت كيبوس أسوأ حرية هل ديار الله إنترنشنا على متيشو وحرية لما تلمني يبقى لوجو تمن مليون لقصو قاضي تلياني بقى لوجو دسي محلو دسي هل ديار ما تقطو قرأوا وأنا ما أنتي شرح بقى كده جيّة هي وحكوا رعاية مقالك ما مقولك استدي بعتاس كتاعن مركب وحن لين نهاي وحن لين نهاي دتكو عدالة سيدا كوه الميو سومالي سيدا كودس من بيسه سومالي سيدا هرو مركو قاري مثالنا سيدا سومالي هرو مركو قاري مثال كودس من مثال دتك سي عدالة وحلوقو قيبيو حس شريعة قالوا حلا إيش يعني إنه وعي وسير كمالي دبطنا إنه وعي بيله أو يري العكتة وإيرا دك دك جرو وقشو ديسو ورحاسة وحن لين نهاي ور نفط هذا وحشوا علينا وارسكو حشوا وارلاه يكبق وعدالة كشقي وارن مذحوينا دقنا oo dani la yiraahdo hadda heesheen oo in ku soo saarsateen oo maxaan ku raadayay in gacanta ku haystaan warada dadka inaa ku talax tagtaan maaha warumadu waa qirxaysa hadda saax ku wadaan waa qirxaysa umada hadda saax ku wadaan gaalka garow hal oday wariyay ugu maxirin hal habar ugu maxirin hal habar garow boosaasana wixii oday ka dhaqaaqayay wixii oday ka dhaqaaqay xabsiga ku jira muusa cala jaamaca ku jira abd al-aziz baydhaba ku jira wixii oday ka dhaqaaqayay boosaas حبسيه كجرا محكمة ملتري على صوص عاري ولي حكم كبار دعين لقد دبها اللي ميو هيا وكا داني شلاي وحو يري انتو احمد مدوبة وكاين ايرير بري بوحو يري واحا كلها اللي يا ماشا اللي يرادو بيو كلها اللي يا مركاسو يري هير بري محا بوصات دي كده محاين كقلي محاين كقلي ارداش تقايستا شغطتك ورحا قاكا شغيستان إيمانك على كهاق هذي هدا ودن كي عريامي سي هدا إماراتك عانتا أقلي سي هدا دكدي كقادي هدا وكالدي حوق كرتد أيانايا كقادي هدا إيربوتكي كقادي هدا محاكرا دولدي فدرالك أو مشاريع الأوكي اللي هدا هدا إماراتك قد ري دادكو حقاكا شغيا دادكو حقاكا شغيا دادكو حق وحي قول ليهين إنا كل حساب تمان حق وحي قول ليهين دستوريا إنا هلان أو حقو إديان بحق قول ليهين ما له والبوع تعين تعي ما مقدش عن قصة مينة يا مقام قصة مينة هلك خشرين يا جرو ورد مقام قصة أديه فرار ورد جرو مقام قصة مينة ما جرو قصة مستان جرو ما قصة مستان جرو رهب ترى مكود يعني كمرد ما جرو رهب ترى مكود كمرد ما هل جفالة هل جفالة استا ما مقام كمقدش يعني كقولي مقدش هدي مقام قصة مينة يا دت كي قد الشيء بق قصة مينة يا هذي معك هقولي مقام كذا معك هقولي تيلو جود تبع ضيع ذي أو حلا جاهين هبا قبعة نقطة إمارة ذو أذيعية ومدة الصوماليات بابينية لا لشقاتة بان نقطة وهبا قبعة نقطة هبا قبة وحي عول شيء قنود مساجد على قنود ديا مساجد يبص على سكوي على أنا يا يروك قنود ورنا يا يروك قنود هنا قنود ميها قنود هنا أنا يا يروك قنود هنا سيدا ودك هنا ودك وا ودك هنا ودك سو الصعلو سيدا حلو هذا ور يروك قنود هنا يروك قنود هنا مركا المهم دولد فدرالك حسن علي خيري ومهتسيح لعاقتها بغولي اللي بيه التمكة مليانة وار صومالي وار عير با اسلام با هدكور اسلام با مقالة جوكتي مركة اسلام تي مقالة دي مركة جوكتي مقالة دي با نمليو افي با قلي كنتي قلي قدي با مركة مقالة دي دادكي جوغي با وحالي ير قدي اسكسو سارو قلي دا قيبية قدي مركة اسكسو سارينو قلي دي قيبيين كوا كان قدي قال لو قد دي waa kuwa baahan malaha ni walba gurigiisii buu 10 kish dhigtay 10 jawaan dhigtay dadkii masaakiinta waa kala barqadeen ayaa tii dambe
بعد ما ليه في راشكي كنتي مرقاسيه ترقد سو صار راشكي ري قيسا اسرائيل عاير هيدو مالنتي هوره وخما انايسن مالنتي هوره قدي با وخه او تغتي دبليو اف او تغتي مرقاسيه تري مخان لو سيدا سهل ان قمدي ما اني سيدنا مرقاسيه تري ما مقليسان ها ور ما دينو وخا نو سيدا ادي كنو قيبيا ميش العاير با جوقتا dadku waa wada cayir cayirna cayir wax looguma dhiibo in kuno qaybiya world bank waxa leenaa war Soomaali waa wada cayir war waxay isugu dhiibinina mid walba ka galu dhacaya war walaalayaal in kuno qaybiya hadii kale khayrin noogu dhiibo khayrin waa ogol lahayn noogu dhiiba nin walba wuxuu raayna halka wixii samarsado halka ayuu marsado buuni walba raba waxaan la yaabanahay waxaan la yaabanahay aaran jaano qeylinaysa iyo dan iyo qeylinaya u jeeday oo leh dawladda federaalku lacagta uma istaagi karto dawladda federaalka garow waxay la hasiiso shalay magaalada gaalkacay la yiraahdo baa xaqayraayimi boqol iyo konto kun oo dollar buu intuu garoon tagay dayacan oo la dhisayo baa dhalinyarada ka cusatay waxa dheedreen garoonka ka qayb gaado boqol iyo konto kun miyahay misle laba boqol bay ahayd ma qaan adu xisaab lacag ugu deeqay dawladdii butra waxay tiri ma rabno ma qaadanayno waa u jeedeen war gaalkacayo garowe farqa u dhexeeya muxuu yahay maxaa midna deeqdii dawladda federaalku siisay haba yaraatee looga hortaagan yahay midna loogu doodaya maxaa loogu doodaya boosaaso meeday wadooyinkeedii waa haawarayaan dekadeedii waa la iibiyey garoonkeedii waa cudlo ina dani ina abtigii laxmiya hadda garoonkii boosaaso u dhibtay ina abtigii laxmiya buu garoonkii boosaaso u dhibtay ina abtigii laxmiya buu u dhibtay Soomaaliland afar ilaa toban saac waxaan leenahay Soomaaliland ay minnimo walaaltinimo danta ku jirtaa maxaa minnimo ma bahalay la joogaan waa bahalo ma bahalay la joogaan sootan 142 kii la yiri saxiix Soomaaliyeed baa lagu soo helay qayb ka yihiin sootan he afka loo dhiganayo ma wax laga siiyo oo la sasabo walaalka markuu ka xanaaqsan yahay markuu walaalka ka xanaaqsan yahay waa ina u xoolo goysho ina u badiso ma la siiyo ummada Soomaaliland way isbedeli lahay max kaxday ka shaqeyn lahayn wuxuu oran lahayn war dadkan waa walaalaheen war waa walaalaheen war waxbeen ka helayna war yeena ka tagin war aan la joogno bay oranayaan way inala joogayaan laakiin markaa tiraahdo manac waxaad wax walba cunay markuu musabbiix duulo oo isdhaho meelaha wax ka soo qaadana aa ka daba hoosoo tiraahdo lama aqoonsana anaga ka masuula markii xoogaa soo baxan aa tiraahdo garowe iyo gaalka garowe iyo waxa isiisa iyo muqdisho iyo kismaayo isi aqliga saa u gelisa shacabka Soomaaliland wuxuu muuse ugu sheekeynayay oo ahaa Soomaali waxba idinma ogola nolol inima ogola ina maalma maxaa ku raadaa dhaqdhaqaaqdaan idinma ogola baarumoobaya aqliga ma ka shaqaysiisan ma aqliga ka shaqaysiisan waa in Soomaaliland wuxuu yimaado waxa ugu fiican in laga siiyo way ama hammaqnaadeena ma joogin waxa ugu fiican maxaa wasiiradoodu muqdisho u fadhiyaan maxaa xilmaanadooda muqdisho u fadhiyaan haddaan lacagta wax laga siinin lacagta soo deeq magaca Soomaaliyeed iyo saxiixa Soomaaliyeed ugu soo helay Soomaa waa in laga siiyo oo waliba loo badiyo wey waa dad nabad haysta waa dad maxaa ku halka haysta waa in dadkii la soo jiito cadaalad darre ka cabanaya Soomaaha waxay ku leeyihiin saxiixa Soomaaliyeed baan la ku dilay diyaaradii Soomaaliyeed baan la ku dilay iyagii baan la ku duqayay ciidankii Soomaaliyeed baan ku soo waxa male waana la dhacay soo waxa male waa in la yiraahdo war dadkii aa ka cabanaysay rajiimkaas waa tagay dawlad cusub cadaaliya joogta qaata waa isbedelayaan waa soo hoganayaan waa soo joogsanayaan waxa la yiraahdo okay waa soo hoganayaan waa soo war waa runtooda la yiraahdo laakiinse markaa tiraahdo lacagti saxiixa Soomaaliyeed lagu soo helay waxba laga siin mayo lagaagama ogola markaa tiraahdid haddana musabbiix markuu duulo dhaho dadkaas waxbaan u soo barayaa aa ka daba qayliso oo tiraahdo gani kora crime maxay u aragtay atraado miya muxuu imaaraad turoq cas ugu dhigay atraado taadar waa gardaran tahay xaaf iyo waare marka lugaha ka xirtay oo tiri imaaraad ma aadi karo Nairobi ma aadi karo bees caalamka lama kulmi karo dawladda waa inay wax kasta uga dambeeyaan halka aan fadhiyeen marka atraado haddana Dani iyo Axmed Madobe oo dawladnimada Soomaaliyeed aan ogolayn oo diine haystaan la garanayn oo dhaqale ku fadhiyaan la garanayn oo waxa ku yiraahdaayay waxaan maqli jiray qofkaasi boog wax lagu dhaydo boog wax lagu gubto male boog wiilasha koobka biya xataa uma shubi kartid wax alaale iyo wax rajal leeyihiin garan mayo aan ka ahayn inay ummada Soomaaliyeed gooyadeeda ku mashquulsan yihiin shisheeyo u adeegayaan marka kuwii nooca ahaa oo Muqdisho ogolayn oo dawladnimada Soomaaliyeed ogolayn
أو مركي هلاهم بأمد الصومالي سكن معان تهذا إيه ملح سوق جلنت هذا إيه الجوية هذا كشقينا يي مركي ترى ضدك نوع عسا أو سوق رابنا يي أو إمارات أنت تجانا الدولة الصومالية لحظة حنتان أي حوال عيو بخشيش كسوق هذا يي كواس استيل أتر من السينية سيدت كه قذنية سكه قذنية معناها هذا واحد الدولة وآخر كبلك جعل دولة بركمال عدي دشوم بتقنامية وأنا الدولة الصاعي نوي dowladda maamul goboleedyadu wuxuu taasi dhiri galinaysa maamul goboleed kasta dowladda inuu soo caayo maamul goboleed kasta dowladda inuu ilaa dowladdiisa wax ku bixinaysa saasa dowladdu wax ku bixinaysa alxamdulillaah rabbil caalamiin hadda waxa asaas waa u fikir lahayn maamul goboleedyada waxa oran lahayn magaciin jiriye xafaw orodo etiopia isku shub war waaro meesha ka dhaqaaq iimaanka alla ka qaadiyo dowladda wax ka suugta male orod tarama dowlad baab ka furay aad baa oran lahayn لكن الحمد لله وح خير خير الله سيئ إنه عدالة الردي دعدي وهالك جوجي با با الحمد لله وح إلى حلي أن قايدون واي وبقولي اللي بيجي توين مليون بالصه لي أفر معمول قبلات بالسي صدق معمول قبلات يقول قبلات بالسي ومدي كلام هذي من سنة وح سيئ قايدون واي لا بد دلول وكل دي واي هدنا أفر تي معمول قبلات هبل سيئ محمي een afartii maamul goboleed min magaala laga sii min garowe kismaaya laga sii war waxaasi war dadka inta kale ma laga guuraade butra inta kale ma laga guuraa garow ma la isku imaada jubaland inta kale ma laga soo guuraa kismaaya ma la isku imaada dadka meel walba joogan xuquuq asaasi ah isku midba leey qof walba oo muwaadin Soomaaliyeed wuxuu xaq u leeyahay meel kasto joogo inuu caafimaad wax barasho iyo amaan iyo nolol iyo wada inuu ku helo xaq u leeyahay ma aha in dadka qaarna waxa weeye la dhargiyo qaarna cuna lagu dhargo ma aha gaal kacayo waa taa butaa maxay ka faa'iideey gaal kacayo butaa maxay ka faa'iideey bal maxay ka faa'iideey inkaa weydiinaya butaa waa eeday waa ku khasaartay reer gaal kacayo waxaan leenahay orday inta isku darsataan orday maamul goboleed gaar ah noqda ama dawladda federaalka hoosta maalintii butaan dhisayay airport caalami ah gaal kacayo ku yaalay airport caalami ah oo butaan oo dhan ila south central looga dego oo kale iska araga oo maalintii 10 diyaarado isku dhaafaan ba ka degay maanta airportki gaal kacayo sawirada marka laga soo qaado waa naxaysa wuxuu xiran yahay hal diyaarad kaba soo dugto baa la yiri hal diyaarad kaba soo dugto waa meesha anoo garaadsanaya anoo garaadsaday baa waxaan xusuustaa gaal kacayo leeyahay diyaaradaha waxay ka qaadaan hilibka la qalo neefka inta la qowluco bay hilibka qaadaan meesha horumarka gaartay garow airport xaqiiq ah lahayd ma lahayn maalinta maanta la garow international waxa la ii sheegay turkish airline iyo maxaa ku raadayay diyaaradkan british airline iyo lufthansa iyo ba hadda rabay in garow ka digan bal ii sheegay ethiopia joogta ba halkii djibouti joogta international haye boosaas maxay ka faa'iiday boosaaso anoo yar baan joogi jiray iskuul baan ka dhigan jiray xaafada laanta hawada marka mareyso guri kasta oo ku yaal hay'ad baad deganayd guriga abdullahi saciid sabatar wgo baad deganayd gurigii odagays dishiisa wf baad deganayd waxa ku yiri wada hay'adii international iyo ngo yaa wada fadhiyey maanta garow boosaaso ngo maxalli ah xataa kuma harin خلاص انجو محليك ورددكي باك عرري قنعستك باك عررتي وحام يالي محيك فايدين بوتران بالكي بوتران ما واحا لورد سيي قرأ وقون إن لقرد سو ميداك هلي بوتران واحا لورد سيي وحي أحايد معناها إن مامل كلباهيو سي مقدشة هدي بريكة مع المركلة انت لدسو اي اوبر برتو تسيدي سي آن ومد سو اي اوبر برين إن مامل كلاول باو حيدا اي هشو لكن تام على هذا ماها هل مجال إن دتك الله دل متام على هذا ماها رجع كعيا هكعين بوساس هكعين وأضيع وحول لي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.